saddexdii xubnood ee u dambeeyay guddiga doorashooyinka Soomaaliland oo ka kooban 7 xubnood ayaa sheegay inay iska casilaan xilalkaasi. Xubnaha maanta is casilay ayaa kala ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Diixood, Kaltuun Sheekh Xasan iyo Cabdixakiin Siciid Dalmara. Is casilaadda lixda ka midka guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa kusoo beegantay maalmo uun kadib markii khilaaf uu ka dhex abuurmay dhexdooda kaasoo gaadhay in ay iska dhex doortaan guddoomiye, iyadoo xilkaasi loo caleema saaray Marwo Kaltuun Sheekh Xasan. Hase yeeshee wax yar kadib guddoomiyihii guddigaasi Cabdirashiid Rijaraac ayaa sheegay in aanay arrintaasi waxba ka jirin. Khilaafka guddigan ayaa dibadda u soo baxay, waxaana xisbiyada mucaaradka ahi ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliland in ay ka dambeyso iscasilaadda iyo khilaafka ka dhex abuurmay ama ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Guddoomiyihii hore ee guddigaasi Cabdirashiid Maxamed Cali oo markii iscasilay kadib warbaahinta maxalliga ah la hadlay ayaa sheegay in iscasilaadiisa aan loo aanayn karin xukuumadda taladaysa, balse haddii laga tegi waayo xisbiyada mucaaradka ee qayb ka yihiin 7 xubnood ee guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa sidaasi isaga casilay xilalkii ahayeen, waxaanay kusoo beegantay arrintooda xilli uu khilaaf weyni u dhexeeyo xisbiyada mucaaradka ah ee cid iyo wadani oo isku dhinac ah iyo xukuumadda Soomaaliland. Sidoo kale waxaa iscasilaadda lixdan xubnood ee kusoo beegmaysa xilli weli la wada sugayo. Warbixinta guddiga xaqiiq raadinta ah ee uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi u saaray halka uu ku warooro khilaafka culus ee soo kala dhexgalay guddigaasi maadaama khilaafkoodu uu gaadhay heer dibadda laga maqlo.